بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خياري وحي نو جوجتي ان انو كالكوز تو غودا جيرنا بل يدي ما نسي ودينا كويس كا مخان لا هي اكس ام امتحانات كايمانيا ان سوشي انو هرسه واخ لاني حدي واي دايلاغتا انت دريفتيف كول ليغي ان يعني هو سؤال لي سويدين كارو marka waxaan soo qaadanayna haday nahaysano y is equal to 3x square plus 3x minus 6 drift waxa weyn isaga de calculus isaga base waa in waxaan lahaa marka en 3 ga la soo dhufu waxa weyn waa 6 and 2 times 3 waa 6 2 marka jira waa 1 1 times 3 waa maxay waa 3 3 na 1 ka en 1 times 3 waa 3 1 na 1 ka gooy waa maxay waa 0 من السيرس نوع كونستروم من غنية سيرو إكس بور سيرو نوع محي واون تين واون كل سوات تين أوكي والسؤال اللي سويدين كلا الله صعدة سؤال الدنيا ما بعرف كذي نرد يقول محن هذا سكن مصروف يتحرك شغالي سؤال شن محن هذا ستيت من هذا واحد اللي نيجي the stationary point on the curve y equal x square minus 6x plus 8s يعني كيرف كا لين كحودني هل كوي ستيشنري كي هي يعني ماشي يسكر رويو اكس تي سي وايديس ها ان هدي جراف هوسو تشيستو تصالحان جراف كنا سي روح نقول يا ان اكس تار بلاس سونو جراف كنا سي حق سرو تشيسني هدو حق سرو تشيست هلكا يسكر رويو ايا لا لا كوردينو ستيشنري بوينت هدو هوسو تشيستو هلكا يسكر رويو ايا لا لا ماي ستيشنري بوينت هلكا سي ان اكس تي وايدا ان ايجنا كوردينو ستيشنري بوينت واكا حين السمين نمركا select من سوق علينا select هنا سنة واحد و x square minus 6x plus 8 يعني هو السؤال شو وقف فضوت اي stationary point كلا جاوي تينك نديك بقى قصة تري نقطة يصيرين بيجوا سايو لو point بيصور بحدون تايو كل تصالحها من اللي بحنا لكن يوم كتاني هل point بيصور بحصار مركب حلو ده أنا ميل كل يصير فلوس هم يعني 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 مشينا drift في النصار drift في y with respect to x equal تفوق برتن نقص صور رفا The next is 1 times minus 6 or minus 6. The one who can go your own height was 0. Here we have 0. Here we have 0. The number is 0. 0 tricks to look at the intimate or attack my better. X power 0 no 1. 1 minus 6 could have 1 minus 6 to mark. Okay. In that way, we have to know what we have to do is stationary point. Okay, stationary point is going to go. And drift for 5 with respect to x was 0 and you can see that the graph is going to be the graph is going to be the gradient is going to be 0 what is stationarity? What is 10 point? What graph is going to be the maximum graph is going to be 0 okay and that's what I want to say how can 0 be the same? How can we say 0 be the same? 0 minus wuxuu leeyahay minus maxaa 2x minus 6 binu leeyahay en x sinus raadinayna subject formula ka dhigayna 6 kii naga soo wareejiya waa 6 is equal to maxay 2x way marka way hay en x laba inuu qaybin sin x u helo en aynu u helo maxaa leeyahay x ta laa laba inuu qaybin x maxay noo laagta marka 3 baynu laagta waxaynu ogaanay 3 ga inuu soo saarnaa inuu ogaatan lefterkiisu way in graph iskor rogayo marka x ay 3 left laakiin maxay naga maqan waydaan ku darna marka waydaan ku darayna wayd hadba marka deen raadinayno ardayda oo kiira khalkhala way marka la raadinayo waxa isweydiisaa horta waxay way taala in kan haysana waa gradient function ki way halka ma taala marka aan ku halkana ku qaldin laakiin way marka la doonayo dadka say way taala marka waxaan leenaa way waxay noo laakeed bayno raayna x square minus 6x plus 8 x maxay noo laagtahay 3 meel kasto x taalo waxaan dhigayna marka 3 taas waxaan waa 3 laba jibeer oo laga jaray 6 lagu dhuftay 3 soo 3 plus 8 intaas maxay noo laagtahay marka 3 laba jibeer waa 3 waa 9 6na 3 ku dhufto waa imisa waa 8 iyo 10 plus 8 labadaas in isugu yihiin 8 iyo 9 taas waa plus dena waxay noo soo baxay marka labada isugu geyno waa 7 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
minus nine iyo iyo plus inuu kala go'o minus one tiraho waa sax laakiin maxaa ka wanaagsan groovin la sameeyo horta wixii plus ay sugeen wixii minus ay sugeen kala go'o saa in wanaagsan oo qaldka yaraanaya hadaba maxay nidi markaa the coordinate is panorama marka hal meel bu graph iska rugaya way dhawa minus one the coordinate is panorama haye angstu markay 3 tahay way dhawa maxay minus one way graph halka ayuu iska rugaya arday سؤالشين نصر محمد هذا سقالي تمرات هذين أنما ينم حلين ويدي هل كان يأجى سؤالشين السقالي تمرات وحلين ويدي find the shaded area between y equal to x x axis and x equal 4 and x equal 0 ده كيف يفهم ولا لا أجل وحلين يدور إياه إيه رياضة أول حيسة line كلا يرى y equal to x وقلب كاس iyo line kale yiraahdo x equal 4 waa kan de line kale yiraahdo x equal 4 waa iyo line kale yiraahdo x equal 0 x equal 0 waa kan halka sumaraya iyo maxay x axis kan ma waa kan line kaas wuxuu dhahay in area waxa uu dhahaysa line ka kood line ka labada line ka saddexda iyo halka ma lay marka labadii corner kaas waa 0 halka waa 4 سمعتنا أقوله zero and one four أقوله كان يحمي نقطة يبقى B ديو upper كبير نقطة هل كان محيط صباح هي A ديو zero نكمل بعدها بند بند هاي سنة select كيف قسم يصير وين هاي سنة the area ده مين نسيب نقدر نوصل كم مكان area is equal to more than one upper بند كي وادي هاي سنة شيخ وين سوا four lower كنا محيط zero function كي سمي line كنا وين سوا two x و two x with respect to x dinna xornaayna a is equal to halka maxaynu eeynaa jibaar ku waa 1 intan hoos integration ka saarnaa jibaar ku waa 1 1 1 geeyo maxay waa 2 weeyaan deeno 2 geeyo kana 2 x bay noo yaale 2 gibaan u qaybanayna c ne ma jirto diwa waa definite inta galo wada ka sama waa 4 iyo 0 labadan isoo qaybsha hadaba waxa meesha ka soo baxaya x square abar bun kuna waa 4 lower kuna waa 0 لو فرضت سيرو يا حمشيد مالها ان حدانا اريد waxay leegtahay abarko 4 baan ku bedelayna halka marka waa 4 laba jibaa so all laga jaray 0 waxa de sirow mar hadu lowrku wax mashiigayo 4 no laba jibaa waxa 16 square ha unity square 16 square unity square okay and marka shaded area-ha kulba dhinacba maxaan lahaday laga imanaya mar waa lagu sawir mar isagoon sawirayn baa lagu siin mar selectum baa lagu siin mar waxa lagu dhinay waxa raadisa area-da u dhaxaysa x equal 4 x equal maxaan lahaday 1 x axis-ka iyo line-ka ama curve-ka lagu dhinay marka waxaan saamkan maxaan lahaday inuu sharaxno baydu eeg haddii su'aashayna labaatanaad hadaba eegno question 20 baa inuu saaran eegin waa limitiski limitiskaas in barbaa inuu soo noqday limitiskaas maxay in barbaa inuu soo noqday in ka waxaan haysanaa tusaale ahaan lim as x approaches to x square plus x minus 6 divided by x minus 2 limitisku soo noqday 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 hana marka in hadii jir ku jira ayaa kan soo baxay sabab ay musii ay noo saadaalna limits kumaal ay ku jira tan ku kamid yahay hada waxa weeye in limits kani waa chacha hore waxaynu u soo sheegnay chacha kaadi hoose yu 0 noqdo undefined noqdo deeda function kina waxaynu u diideyna inuu noqdo undefined oo macnaheedu yahay in hoose yu 0 noqdo hadaba intina shaqada bilaabin waxaan eegnaa balan hoose yu 0 noqonayo in kan hadii hoos iyo siiro noqonayo xal bin fadhiin hadii hoos iyo aan siiro noqonayna toos bin ku bedelayn halka hadan tu ku bedelana ka warramo marka 2 iyo 2 kala gooyay waa 0 hayna ka fahmay duu sabab in hoos iyo 0 noqonayo sadradid sahrayaha ama hoos iyo kolba kii macquula ayin fududaynana marka sahrayaha in fududaynana sahraya ayin fududaynana waxaan leenaa in waxaan leenaa labada nambar marka la isku sameeyo 6 ina siiyo marka la isugu geeyo marka la gooyo balaas 1 ina siiyo kama boqosan leh
horta 3 iyo 2 ayna sii 6 go ko 6 ku akii dambe oo CD minus 4 ta and tixda dhexe oo B na waan balas ay wadaa kuwi ba balas ka seenya marka ka yar ma seenya minus inno miisana marka 3 iyo 2 ay kala go'ayn ha soo baxay waan ba soo baxay waan kuwi ma sanaa balas 3 iyo minus 2 isku dhufta waa minus 6 marka 6 kana ku qaraacsan yahay ee 1 kana ku qaraacsan yahay x square by noor dhawayn kala raacinaa marka ka tan ma hayn ognahay marka inta marka la isiray maxay soo baxaysa x plus 3 oo lagu dhufto x minus 2 ay intan gibi habayn oo lagta intan gibi habo waxaanu la kisiinaa marka intaas een waxaanu oranay marka intan gibi habo waxay leekaat x hada x plus 3 oo lagu dhuftay x minus 2 x minus 2 divided by hoosna maxay noo yaala x minus 2 yaani aad dhawr ka fahan inta sare maxay gibi hanba laakiin ma hin isiriin inta bay noo laakaat haddii intan isku dhufataan inta ma bay soo baxaysa labadani way isla baxayaan marka hooseeyeen ku magarana sayay inuu ka warsan inuu 0 noqdo inuu noqon maayo maxay noo soo baxay x plus 2 noo soo baxay sida daraadeed lim as x averages 2 of x plus 3 baan kaay noo soo baxay ma halka 3 da 3 halka maxaan ku bedelaa marka 2 baan ku bedelaa 2 plus 3 equal 5 marka waxaan oranaynaa markasta oo qiimaha x uu ku dhawaado 2 function ka value gisu uu ku dhawaanayo maxay 5 in approaches 5 proper noocno kala toos ugu bedelina ee jeedada la doonayo in la fahmo inta toos ugu bedelina marka waxa la eegtaan bal hooseeyo 0 noqonayo hadda hooseeyo 0 noqonayo wad isiriin marka marka la wax xalici kasta in hooseeyo la fikis isiriin kaga baxdo in ay labada meel la fududay kaga baxdaan baa yana maxaan la hadayaa yana ayaa dhici karta en marka su'aalaha noocaas oo kala qaabkaas oo laga shaqeynaya intayna marka hadii la yiraahdo xisada xisada xigta kulmi doono waa macalin maxamuud oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu ardayda casharka la wadaaga markaas